شيخ حسن دهي أحمد وكم ذا علماء واوين يا سوماليا دو ما تقيب كم ذا ورفدي أن ذا كلها اللي مقال ذا بورم يا حرونت الجبل كعود الله أي واحد تاجر مقيم يسأل نموجي حكومة وقرو ذين ككي هاي مدحوين محمد عبد الله فرماش يا فردي جدي هاي مقال ذا مقدسة عاصمة ودن كسوماليا وحنا وشيخ الشيخ إن تن يا سنة كي يكون سجال بقول كوب يا سجال شنكي مركي أي بربرتي دولة دي دحى سوماليا وحي كدم بي أي دولة دي محمد عبد الله فرماش أي تاي دولة دي كلية مقال دولة نملة يا سومرتي ka Soomaaliya isla markaasna ay mudan tahay in la garab istaago taageerana loo muujiyo assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh Soomaali meel kasta ay joogaan salaamaya salaanta islaamka aan idin soo diray assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh Soomaalida maanta oo maartaan aan joogno gabagabadii sanadka 2020ka wadanka Soomaaliya waxa ka jirta dawlad dawladdii bariyihii hore oo eeg oo maartaan caalamka maanta kamid ah oo ciidankeeda leh oo nidaamkeeda leh oo aad maartaan aan kulliba u dhaweyn waxaabiina soo maray wixii ka horreeyay maartaan 2017kii runtii dawladnimada muuqata cid kastaaba halli maartay ha haysto laakiin waa dawlad maanta caalamka kamid ah oo jiritaankeedu uu hab dawladeed u eg yahay weeyaan saa darteed waxaan ila muuqataa mucaaradku korkii xamar ku ururayaan ama Nairobi ku ururayaan ama isdaba yaacayaan ilaa iyo maartay Dubai iyo Abu Dhabi ay lacagta u doonayaan waxaad moodaa inay dawladda muuqaalkaale maanta inay baabiyaan oo ay tirtiraan oo ay nagu celiyaan kooxihii ee maartaanay ee dagaalam jiray nagu celiyaan ayaa laga yaabaa inay doonayaan saaka waxaan saleeyahay Kismaayo oo ninkii odaga Axmed Madobe uu leeyahay isugu kaale mucaarado aan halkaa diinii man ka soo diraya aan leeyahay Axmed Madobe oo kulli nin Kenya uu shaqeeyo ah imkana Imaaraadka iyo masaarida ayay ku soo biireen iyo cidii laal maashay wuxuu mucaaradka ugu yeerayo Kismaayo inay tahay in halka gobolka jubbada la dhaahdo laga abaabulo ciidamo dawladda la dagaalama oo maaratana Kenya soo gasho oo Imaaraadku calo shooda socoshaasi black waterka ama maaratana wixii la halmaalo soo geliyo oo halka dagaal weyn oo sida ka tigreeg oo kale ka dhaco ayaan uu ka baqayaa wayna Soomaalidu u dhig lahaataa meesha aad iyo aad ugu fiirsataa ninkaasi kulli nin Soomaalinimada kan maartay ka naxaya maaha nin Soomaalinimo ku jirta ma aha waa inuu maarataanay baabiyo ummadda Soomaaliyeed kolba wixii dawladdu eegay soo baxay inuu baabiyo ayuu doonayaa marka waxa weeyaan arrinta laga digtoonaan leh khaas ahaan waxaan ujeedinayaa hadalkayga nimankani xalna qabsaday ee faraha badan leh ee beesha caalamka isku sheega aanu beesha gumaysiga dhadaaye nimankaasaan u sheegayaan leh intay goorgoorta halka ka qaylin lahaydeen mar dambe korku dagaal dhacaan hadda gaar oo maarta nimanka mucaaradka ee hadda Kismaayo isku tagay intii hore ku urayeen Nairobi iyo maxaydaanay xamar iyo way roonayd waxay doonaan ku hadlaan laakiin imka marka Kismaayo isku tago wixii la abaabulay waa dagaal arrintaas ayaa maanta aan ka digayaa khatar badan baa ka soo muuqata shacabka reer gadaadna oo reer gadaadna kulli yeeli maayaan in Axmed Madobe lagu celiyo ciidamada Soomaalida laga soo celiyo yeeli maayaan ummadda Soomaalidna aqbali mayso ciidankii Soomaalidna laga soo qaado Kismaayo ciidan Kenya lagu soo bedelo mucaaradku halka waxay doonaan ka sameeyaan dee waxa weyn markaa Soomaali ma jirayso waxaan leeyahay Soomaaliye meel kasto joogtaan yana arrimaha u dhug lahaada baasha qabiilada leeyahay dhinac iska dhigno bal inaan dawladnimadeena waxuun aan soo iftiimino oo maartay godkii madowta ka soo baxdeen sheegi jiray laakiin maanta dabadda ay joogtaa waa dawlad laakiin urdi weeyaan maartay waad maqnaysay ninka maartay beledweyne jooga maan shalay lahaa beledweyne lagu iman maayo dee beledweyne xaq u geyn hadii uu maartaanay loogu tag waayo beledweyne xaq u geyn ma wadan gaar u ka dhigi waxa weeyaan waxa la hayaa garaad hal la yeesho badaacad magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal.